hogamiye siyaasiyo ugu saameynta badnaa inay habluhu qiimaha yagtiisa agteeda kale yihiin maanta waxa ugu soo horreeyay intaanaan soo gelin siyaasigii shantii sannadood ee ugu dambeeyey soomaaliland ugu saameynta badnaa magacii fiicnaa waxay idhahda tabiya xeeralihi maxamuud xaashi cabdi diyaaru anigu maxamed abibahan taageerayaashiisa waaweyn baa ku jira taageerayaashiisa waaweyn baa ku jira waxay muujinaysaa ragga siyaasiyiinta ee dalka jooga siday agtiinaad ugu kala qiimo badantihin bay muujinaysaa markaas oo kale isagoo halkaa fadhiyaan ugu imiday waan uga mahadnaqayaa inuu hablihiisa iyo walaalihii iyo maadarata uu gartay